Masuuliyiinta garabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga u ciday gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah galabtay isaga casilay xilalkii ay xisbigaasi uga hayeen gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Ceer Gaabo. Munaasabad kooban ay ku qabsadeen magaalada Ceer Gaabo ayaa ay shaaca kaga qaadeen masuuliyiintan inay gabi ahaanba xilalkii iyo xubinnimadii ee xisbiga u cidka ayeen iska casileen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbigaasi u cid oo iyana goobtaasi ka cadeysay inay iska casishay xilkaasi. Aniga oo ah gudoomisada heer qaran ku xigeenkeeda oo ah golaha dhexana ka mid ah xilkii aan u hayay xisbiga u cid saacadda aynu joogna waan iska casilay. Wax kalena anagu raacin mayno, cidna caaymayno, cidna habaari mayno. Waxaanu leenahay u cuday salaam calaykum. Sidoo kalena waxaa yana halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga u cida gobolka Sanaag gudoomiyaha degmada xoghaya ayaa fayeenka xisbigaasi aan iska casilano haweeyo dhoobaya gobolka Sanaag gudoomisadii u cuda waan iska casilay xisbiga xilkii aan u hayo waan iska casilay waayo sababtoo ah waxa weeyaan cidda duri mayno cidda waxu sheegan mayno kaadhkaygi waa kaa waa dhigay calankii u cudan waa kaa waanu dhignay sidii jamaal daadin mayno tuuri mayno tartiib baanu u dhigaynaa anigoo amrin caydiid warsame ahaana gudoomiyaha degmada ee xisbiga u cud waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay gudoomiyihii degmada ee xisbiga u cud waxaa caddaynaynaa anigoo caashe maxamed cabdi oo ah xiriiriyaha xisbiga u cud garabka haweenka gobolka Sanaag inaanu iska casilay xilkii maanta aanu haynay u cud aanu dhulka iska dhignay xisbiga aanu ku biiri doonana aanu dib ka sheegayno annaga oo sababaha aanu isku casilay marka aanu shaacin waxaan ka mid ahay golaha dhexe mas-uuliyiinta ku jirta xilkii aanu u cud haynay ee mas-uulnimada ahayd ee golaha dhexe waanu u dhignay wa salaam calaykum waan iska casilay waxaan ahay maxay tala xoghayntii garabka haweenka ee gobol Sanaag xilkii aanu haynay waan iska casilay bismillaahi raxmaan raxiim anaa sare maxamed cabdi jaamac xigeenka u cud xilka aanu haynay u cud waa iska casilay waxaan ka caddaynayaa anigoo oo af hayeenka xisbiga u cid waxaan ka caddaynayaa inaan xilkii aanu hayay xisbiga inaan dhigay sidaa darteed waxaan u sameynayaa dad Soomaaliyeed oo dhan ka caantay maanta dhanka kalena waxaa yana halkaasii ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga u cid ee gobolka Sanaag kan degmada Ceer Gaabo iyo xubno kale oo xisbigaasi ka tirsan bismillaah magacaygu waa Yasiin Ibraahin Axmed ana gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga u cid gobolka Sanaag waxaan ka cadeynayaa halkan maanta ay taariikhdu tahay 30/12/2016 inaan gabi ahaanba iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga aan siyaasadu dhimaha geed meel ka baxay hadba waxa ka dhaxaysa cidisku moofiga ayaa aragtida walaalayso taas waa mid keentay inay intaas uu mas'uul ay iska casisho maanta xilka ay ka haysa xisbiga magacaygu Cismaan Maxamuud Warsame waxaan gudoomiyaha xigeenka gobolka waxaan iska casilay xilkii aan u hayay gabi ahaanba xisbiga u cud raxin aniga oo ku hadlay afka garabka dhalinyarada ee degmada ka tirsanaa xisbiga u cid waxaan halkan ka cadeynayaa inaan maanta iska casilay garabkii dhalinyarada hadaanu nahay iyo garabkii haweenka iyo dhamaan wixii xisbiga cod kaga jiray gobolka Sanaag waxaan ku Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Television ka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo.